Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada muuqaal cusub. Falsartan brand name-ka loo yaqaano Diafema, loo yaqaana brand name-keeda. Daawadan falsartan waxay ku timaadaa capsule oo ah 80 milligram. Indication or principal uses: isticmaalka daawadan falsartan waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo dhiigkarka aada u kacsan, high blood pressure, iyo kelyaha xanuunka, kidney disease. Dosage: qiyaas ahaan daawadan la sii karo qofka waa sidatan 80 milligram, 1x1 maalintii, wax ka hor la qaadan karaa, lamana gaarsiinayo ilaa iyo 350 milligram. Side effect-ga: dhibaatada ay keeni karto daawadan waxay keeni kartaa 1, daciifnimo, dizziness; 2, cadaadiska dhiigga oo hoos u dhaco, low blood pressure; shuban; qodobka 3, diyaaree; qodobka 4, kalagoysi xanuun, joint pain. Contraindication: lama siin karo daawadan dadka qabo sokorta, diabetic; dadka qabo caabuqa kelyaha, kidney disease; hooyada uurka leh, waxa laga yaabaa in ay dhibaato u keento haddii bilaha hore uurka ay isticmaasho daawadan falsartan. How to drug awo: sidii daawadan u shaqeysaa. Daawadan waxay xanibtaa xididada dhiigga sida xawliga u shaqeynayo, waxayna hoos u dhigtaa garaacista wadnaha. Dosage-ka: qiyaas ahaan daawadan ee qofka la siin karo waa sidatan 80 milligram, 1x1 ayaa laga siinayaa maalintii, iyadoo kor loo qaadayo ama la gaarsiinayo. Haddii aysan dhicin in la gaarsiiyana, waa in aad ka yareysaa 350. Onset: xilliga uu bilowdo dhibaatadiisa daawadan wuxuu bilowdaa 2 ilaa 4 isbuuc. Storage-ka: qiyaas ahaan daawadan lagu keedi karo waa 25 degree ilaa iyo 30 degree. Daawadan waxay keeni kartaa marka aad aragto heerkulkeeda ay ku qoran tahay warqadda daawada ee la socoto daawadan. Ka ilaali iftiinka daawadan. Precaution: taxadirka, waa in qaadataa talooyinka dhakhtarka ku siinayo. Dadka ka waaweyn ama dadka waaweyn aad ayay ugu fiican tahay daawadan. Lama isticmaali karo hooyada uurleyda ah, way u daran yahay qofka isticmaala alkoholka, dhakhtar la'aan adigoo la tashan. Caruurta yaryarna lama isticmaali karo ama ma la sii karo. Overdose: qiyaasta oo laiska badiyay maxaa dhacaayo? Waxaa dhacaayo wareer, tabardaro, garaacista wadnaha, iyo labalabo iyo matag. Drug interaction: daawada aan lala qaadan karin maxaa ka mid ah? Ma lahan daawo ay dhibaato ku ah oo lala qaadan karin. 1, waa inaa isticmaashaa food interaction, yacni cuntada oo saameyn kugu yeelato. Haddii ay keento, waa inaa daawada joojisaa. Ka fogow cuntooyinka cusbada ay ku badan tahay. Waa inaa ka fogaataa cusbooyinka cuntada ku badan tahay, sababtoo ah waxaad qaadanaysaa daawadan falsartan oo ah daawo dhiigkar ah. Disease interaction: ma jiraa cudur lid ku ah daawadan? Haa, waa jira. Waxaa ka mid ah cudurka beerka iyo kelyaha. Halkan ayaan ku soo koobaynaa cutubkeenii 9aad, qaybtiisii antihypertension, oo aan ku qaadanaynay dhiigkar. Wabillaahi tawfiiq, is aragti dambe oo xiiso leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.